بسم الله الرحمن الرحيم أنا أقول لكم يا حسبي غوطاني أدالك يوكي وحنا لكم فرينو قدير يا تغير يا رياش حسبي غوطاني أدالك يوكي سيد اللوغة السعوني بيو حاين اللوغة بلنسان برعو مطهرات سلمي لحظة قبل إيه سومالي لان مضاحظة حسبي كماركي أيضا شير كتشيرين إن أول بنا أرين تأي كروغي وحي كفو السنويدي إلا مقرو إرقيد على بضا دينا عه إرقيد والديد باليري مركاو حان لأي تغير يا حسبي غوطاني أدالك يوكي سيد الكي اينو كغا جيرني بينو كغا جيرينا ديار غروغي iyo hawsha dhinaca aynu kaga qayb qaadanayney sidii baynu wadeyna ila intaynu amar dambe ka helayno ama ay dawladdu ku soo noqonayso sharciiga taageerayaasha xisbiga wadani ee ka diyaar garoobay lixda gobol ee la hakiyay waxaan leeyahay waxa tii mujaahidiin u dagaalamaya dalkoodu in uu xor noqdo oo dimuqraadiyad iyo nidaamka sharciiga aan lagu dhaqo waanu idin garab taaganahay waxtarka iyaguna waa idin la joogaa waxaanu leenahay waad guulaysan doonaa insha allah halkaa ka haya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillah allahuma salli ala maxamed salla alayhi wasalam dhammaantiin waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa xisbiga wadani taageerayaashiisa meel kastay joogaan dal iyo dibadba gaar ahaan kuwa u s a magacaygu waa faysal maxamed kudhogo guddoomiyaha xisbiga wadani u s a waxaan kiliibka yar usoo duubayaa idmillaahi kariim in aan lahag in la hakiyey banaanbixii ka dhici lahaa dhammaan gobollada somalilan gaar ahaan caasimada somalilan ee hargeysa in la hakiyoon la joojin joojintu waa wixii layska ilaawo laakiin hakin keliya weeye waxaa loo hakiyey markii ay timi erge badan oo ay ugu horreeyaan ergadii dhaqanka culimada hogaanka iyo culimaadiinka reer somalilan kuwooda ugu miisaanada badan la qeyb ka midi ee ergada keenan ergadiid waa la diid iyo international communityba intuba soo codsaday sidaa awoodood baa loo geliyay hakin hakintaas waxaa laga faa'iidayaa khayr waxaa laga faa'iidayaa diyaargarow fara badan waxaa laga faa'iidayaa in loo diyaargaroobo sidii banaanbaxu habsamidiisa ugu dhici lahaa insha allah uu imanayaa yaan laga walwalin hoggaankeennu talada u qaatay insha allah waynu ku daba faylaa waa inaynu la taageernaa waa inaynu ku dabagalaa dhammaantiin waxaad leeyahay hakintaa keliya waa muddo aad u yar taasoo ay ka mid tahay xitaa caruurta in iskuulladii dhiganayaan oo qaar itixaanada ay maanta ku jiraan runtii marka in waxyaalahaaso badan loo eego iyo duruuftu keentay weeye insha allah dhammaantii waxaad leeyahay wadani guul guul ha loo dulqaato sidii aynu ku geli lahayn banaanbaxu waa imanaysa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillahi raxmaani raxiim anigoo ah cabdisaaq daahir taame guddoomiyaha xisbiga wadani laanta suudan waxaa lagu ballansanaa inuu dhaco mudaharaadkii isbahaysiga xisbiyada mucaaradka somalilan ucod iyo wadani hakim baa ku timid laakiin lama joojin hakimta ku timidna waxay ka timid saddex qodob kow ergooyinka gobollada dalka somalilandiga iyo madax dhaqameedkuba erge ka timiday labo erge ka timiday beesha caalamka oo in la hakiyay idna soo jeedisay ardaydii somalilan oo fadhiya imtixaanaadkii dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe saddexdaa duruufood ayaa xisbiyada mucaaradku ay u hakiyeen mar walba xisbiyada mucaaradku waxay ku suntan yihiin inay aqbalaan waxa danta iyo maslaxadda jamhuuriyadda somalilan ku jirto waxa muwaadiniinta u dana waxa dadka iyo shacabka u dana xisbiyada mucaaradku mar walba waxay hoos u eegayaan duruufaha dalka dadka ku jira ay ku sugan yihiin xisbiga wadanina waa xisbi ku suntan inuu aqbali karayo ergada iyo garta ergadiidna waa alla diid baa layidhi saa darteed baan loo hakiyey laakiinse lama joojin dhammaan gobollada dalka degmooyinka tuulooyinka laamaha dibadda waxaanu ku wargelinaa inaad heegan haataan haddii ilaahay yidhaahdo howlinay makuun baynu gudageli doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu anigoo cabdisalaan sheekh maxamed guddoomiyaha xisbiga wadani ee laanta jarmalka waxaan halkan kula socodsiinayaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani laantiisa jarmalka in mudaharaadkii axsaabta mucaaradku ay baajiyeen iyagoo aan joojin iyadoo ay dhinaca kalena beelaha somalilan salaadiinteedii iyo nabadoonadeedii iyo dadkii qarankan wada lahaa axda qarameedkan dhigtay ay culays ku saareen xisaabta mucaaradka inoo qabsoomaan gardiid waa alla diid taageerayaasha xisbiga waxaan ku wargelinaynaa inaan la joojin mudaharaadkii ee la baajiyey muddo kooban iyadoo xaalado iyo duruufo adaga ay diidaan ay jiraan marka waxaan idiin ku wargelinaynaa inaad sidii noo diyaargaroodaan oo istaanbay ahaataan oo sugtaan amarka amarka xiga bulshada reer somalilan gobolladana waxaanu leenaa bi istaanbay
بسم الله الرحمن الرحيم أنا جوا قدومي حسبك ودني أدلك النرويج وحنا لكم فرين كابن وقدر يات لما أنت عريش حسبك ودني أدلك النرويج فرين تاسوها فرين كابن أو كسابسن مظاهرات دي نو بلاب منها كان بلاب منها لما أن لحظة قبل إسماعيلن إنه هكذا كيمين كدي مركي ماذا هذا حسبك أي وضع هذا لا دير لا يشين إرجوين كي ده حالين توذي هادي أنو نهاي تاجر ياش حسب جوداني أدلك النرويج تاجر هذه أنو لجرة تاجن مدارات كسلمية لوجس علني حكومة الشرعية يديمقراطية ده هل كي بنقصي ودينا وعليكم السلام ها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا السلام يا تاجر ياش حسب جوداني رجعت وربنا السلام يا حالك نجلا سهل ليا وقدومي عمر حسن لبنان لا تهلم ولا ليال وحنو جن وأيضا قص كير وحولها كير السعودية وطاكي yara bishada iyo sharciga laga talaabsaday markaasii banaabaxeed ugu badnaa ergadii shax gashay daraadeed ayaa loo hakiyay markay inaka laanteen holand halka baa diyaar ka noqonayna rag iyo dubarba oo u taageeradeen xisbiga banaabaxeeday noqotoba iyo haday hooyo heel noqotoba kuwa gobolada ka banaabaxay iyo dalka gudiisa ka banaabaxay waa inuu muujinaa inaynu garab taagan nahay walaal diwada salaamaya wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh